أي la soco oo ku xidhnow channelka Ilaa Amateur halkan uu Media Production. ya ها nihow waa idinkaga dhex baxa adig iyo raaqiraadka isla hadlaniyo ma fahantay waa idinka tegaani لكن سماشي قلت لك صحيح وأنا هوش على Bye, قلبي Neo. أبدلك كالي أبدلك أي way wicilay walaa maxaan u sheegaa hadda see ugu bilaaba lafay niyow anaa kuu sharaxayo ku soco n niyow waxay wax ku bilowdeen bal ii sharax waa og tahay faraantiga aniga ahay waxaa ii imaaday abadhalka kadib wuxuu idhahay wuxuu idhahay macnaha wuxuu idhahay faraantiga wuxuu idhahay waa bixin reeaqaraad see been loogu cabaa laakiin waa gadad no gadashada oo saxda ah ma aha niyo waa kaftameena niyo yaa lafay waa tegay wallah saa waxa yeela hadda inaa guriga aado waaye abdhalka inaa u tago waa saaxiibkii baxar weyn aa ku jiraa maanta wallah ha markii aan u tagnana ninkii aan dahabka ka gadanay wuxuuna yiri $580,000 keena ana idinka siina haddii kale xafiiskayga baxoo nagu dhahay dhacweyna noo geysta ninkaas ay taas waa mid wanaagsan waxaa leeyahay waa ganacsi suuqa madow waa ganacsi ay very bad waa wallahi bilaani laakiin dadka ka gada anaka aan wejiyadan waa xasuustaa xitaa si fiican isku days abdhalka maa la soo galay waan ka xumaanay waa kaasoo tegey waxaan rabay inaan waqti ku siiyo si aa ula hadasho reeqiraadka ma fahantay waqti aan kusii rabay laani abdhalka hee ma baxay ma arki kartaa kan fiir ma ujeedaa ninkana meeshaan aan ku arkay aan kula kulmay adoo ku sugaya markaa ninkani waa lafay maxaa waad lafayga iyo waxaa sheegaysuniyo mudane magacayga waa dhal abaareed markaan kula kulmay musku ka sheegin qofka ahay si fiican waqti ma haysan marka iska baro dhal abaareedaa la dhahaa abdhalka ninkan meesha fadhiyo waa reeaqraadkii moogido sidee ugu tilmaamaysaa ninkan reeqiraad ani bis waay reeqiraad arkay oo hadda sida dhabta farantiga waa gadata miya lafay kalsooni dara ayaa igu rida saaxiib waxaan kugu aamina farantigna adiga haysid laakiin waxaa i tiri its over taa macnaheeda maaha in adiga ku siiyey ha laakiin waxaan u qabay inaad maaragtay baxday oo biibtay oo shubtay laakiin weli waa farantigayga waxaadan go'aankeeda lahayn sidee ku samaysa adiga aniga ayaa iska leh waxaan u soo gatay liisa qofaan ayna ma haysan karto waa ina haysata liiso lafay liisa waxaas way ka socotay haddii hadda faraantiga aan u geenno xasuustii horaa soo kaceyso way ku saxariiraniyo bal fiirsha qofka talada isiinaayo keliya waxaan kuu sheegaya isku days aniga ma haysto wax waqtiya oo igu filan halkan kusii joogo xaqiiqdii waxaan u baahnaa inaan baxo sababan dunida u sii mishaaxmaba aqanba aniga laakiin sabab ayaa jirto lagu yeedho nasiinada get my ring back talo waa igu caddaatay ninkan faraantigiisuu rabaa faraantigiisana waa qaraxsaday lacagna ma haayo saa u soo celshaa marka inaan fikro waayo yaa ninkaa daaya wuxuu yidhi waqti badan oo igu filan ma haysto oon ku joogo taasi micnaheeda waa inuu mar dhow baxaayo maxaa nafteeda u dhibayaa marka horbaxda qashinkaaniyo maama maana qaaci ahaa soo dhawaa mudane waan dhowahay meeqaa gaday waa 100 shilin le laba xaba keen marka
hay alaabtaasaan u jeclahay. hoo mudane isii farantigayga yaa lafey intee ka gala aniga hoos hulkaaga intee ugu tagta mudane maxaa kugu dhacay iga tag dheh inaan ka nasta waayo meeshaana tartiibka casriyaa waxaa iska baashaala banaankiga iska wareega balaayo ku daba dhigata dheh ree aqraada weyta yaa akir see camal iga tag dheh kaale ba korkaaga qaacay kaale fiiri waxaa ku weydiiyaa mahelay dafo isii farantigayga lafey bilis waa ku baryaa are you okay farantigaygii farantigaygii yaa waa laisku yimid inaa ka raba meesha kawaa waa la rabaa hallo maxaa maqlay inaa ila kulanta ay rabti yes madam Liza okay waxaan kuu sidaa salaan ka socota lafey excuse me sorry magacaygu waa isku days waxaana saaxiibnaha lafey okay inaa kulanteen muu malaynaya because saaxiibadiis inaa kasaa annaga laakiin hore uma kulmin laakiin maalmayra ka horaa la kulmay haye laakiin lafigayga maa ka hadlaysaa because lafigayga 2 bil ka hor ayuu dhintay yes lafeygaaga laftirkiisa isaga waaye mid xoogaa inuu dheeryaa loo malaynayo oo haddana xoogaa yar cadcad waaye oo etoobeen u eg wuxuu ii sheegay faraanta inuu kuu soo waday oo telefoon adiga kaala hadlaayay kadibna shil galay meeshaas uu ku dhintuu ii sheegay adi waxaa u malaynaa inaad tuugnimo igugu imaado soo maaha no anigu weligay wax ma dhicin waa ku baryaa biliis dhegeyso ifaham waa ku baryaa sheekadan aan ku sii wado sida caadiga ah xariiftankaygaa ku jiray kadib waxaan bilaabay inaan arko ree aqraad oo lafey ah kadib wuu i waday meesha faraantiga yiilo i geeyey waa soo helnay wuxuu rabay inuu adigu kuu keeno faraantiga xataa waa imaanay anaga meeshaana isu istaagna xataa laakiin marka dambe wuxuu arkay adiga iyo mid kaloo isku tuurtuurahayo odagu waa xanaaqi zaa'id uu xanaaqi kadib woo baxay markii aniga faraantigii igu soo haray sidaa kuu sheegane lafey waa baxay marka faraantiga maxaa ku sameeyaa aniga waa qarxiyey cadow weynaana leeyahay oo baahida ku daboolay calaa xal faraantiga waa gaday asna meelaha la arkayna inta ka yimaado wuxuu leeyahay aniga faraantigaygaa rabaa marka hadda waxaa ku dhihi lahay walaashay waa ku baryaa faraanti ma haayo ninkaan igala hadal inuu hadalkaaga yeelaa laga yaabaa meel walbo aad tago wuu joogaa wejiyaashu isku ekaysiyaha ani baahiyaa i dishay oh my god security marwa haa ninkaan muxuu kuu sheegay markuu inta imaanaya wuxuu dhahay madam Eliza rabaa magacayga ma wacay ha ninkan waxaa u malaynaya inuu maanakobi ka soo cararay marka iga bixi banaan ku saar no madam aniga muwaalni waa ku baryaa muwaalni aniga waa ku baryaa ifaham waan ogahay u kaada hal mar lafey niyow hal mar maa imaadid oo wax dhahdid saaxiibow qoftaan inaa waalanay u malaysaa war maxaa sugaysaa iga bixi ninka waxba hay jijiidin anaa baxaya tartiibkayga yaa lafey war niyow waa wax dhahdid saaxiibow maxaasaa i yeelay saaxiibow wax dhehno kaaraan ku dhaqofta kaaraan sug ka leexo maxaa dhahday sorry adiga ma kula hadlayn madam no maya waxaa dhahday kaaraan ku dheh kaaraan ku dhaqofta kaaraan ku dhaqofta kaaraan busley kaaraan meeshaas waxaa meesha ku kulmi jirna waaye yaa tahay adiga alxamdulilah ugu dambeynta waa i fahantay sidaa darteed wuu xanaaqay wuuna baxay sababtoo ah wuxuu arkay adoo nin kale la sheekaysayo oo weliba maaragtay muxuu ahaa oo weliba asagoo ku shumyahay shumiya dalmar ninkaas waa ninka jimka isku barano waaye waana u sheegay inaana diyaar u ahaynin guur marka anina weli waxaan jeclahay lafey qalbigayga asigaa ku jiro waa ogaa taas waa ogaa muxuu ku dhahay no wax ma dhihin ma joogaa weli ha wuu joogaa lafey weli waan ku jeclahay aniga xafiiskayga xitaa sawirkaaga ayaa ii yaalo
xitaa taleefanka shaashadiisa sawirkaaga ayaa ku dhegan marka waa ogtahay inaadan waxaasna jecleenin laakiin wax walbana waa isla wadaagi jirnay maxay ahayd sidaas maa ku tuuri karaa xusuustaada oo liisa wuxuu yidhi oh liisa waa ogaa waxaas inay dhehaysid no ha oynin wuxuu ku yidhi ma rabo inaa oysid oo intaada maqlo waxaan rabaa inay hore u socoto yaa u sheeg hore ha uga socoto waxay leedahay nolol ay hore ugu socoto aad ayaan u jeclaa waxaan rabaa keliya inay faraxdo muxuu dhahna liisa wuxuu ku dhahayay hore u soco gadaal ha u soo jeesan anigana waan baxaya ayuu yidhi mana soo laabanayay ninkan isku daysana ma dhibaayo mar kaleeto laakiin ani eryada iskuma dhihin laakiin waa casriyey maho wax fudud ma ahan runtii sidaanoo kale markaan ku arka ma jecli waa kuu sheegay dumarka waa qalbi jilcayihiinaa ku dhahay laakiin waxaa u malaysaa inaa faraantiga dartiis u dhahayo waxaas waa ka xaxaabe waxaa samays fiiraaday waa kaa dhaalgelinaa oo soo laabtay doonaa inaan sidaanoo kale ku arko waxaan u baahnaa inaan baxo isku day saaxiib waa maasan tahay waa ii dhacan lahayd waagi adduunka joogay inaan adiga kula kulmo sidoo kale mahadsanid wuu baxay finally it's over waa xoroobe walaah ii geli afka waa xoroobe beesan isku babiyaha badarna beerkaan saaraha walaah miskiina ba yaa waxaa wejiga maxaa ugu dhacay bismillah miskiin wejigaa ka haleysan foolxumaa waxaa madax lemiya see jikinka ugu hor cunaa miskiinkan waa baahan yahayaa waxaa madaxa qoorta muu ku cistaa weynin badanaa laakiin weji gaargacan u egsay magaalada loogu maraa weyta kaale bal kaale haa mudane feri kaale soo dhowo ninkaan muujeedaa wejiga yaabiska leh wuxuu cuna ugeynoo baahiyaa isaa u malaynaa wallaahi jikin iyo bariis isugu daray ugeey waa baahan yahay anaa ii kala kacsantaa maalmaane mudane qof maba joogto meeshe dadman qof ma arkooyo aniga yaa see camal he haddana ree aakhiraad baa weli daba taagan aniga it's over no wax ma dhihin ma joogaa weli ha wuu joogaa lafee weli waan ku jeclahay aniga xafiiskayga xitaa sawirkaaga ayaa ii yaalo xitaa taleefanka shaashadiisa sawirkaaga ayaa ku dhegan marka waa ogtahay inaadan waxaasna jecleenin laakiin wax walbana waa isla wadaagi jirnay maxay ahayd sidaas maa ku tuuri karaa xusuustaada oo liisa wuxuu yidhi oh liisa waa ogaa waxaas inay dhehaysid no ha oynin wuxuu ku yidhi ma rabo inaa oysid oo intaada maqlo waxaan rabaa inay hore u socoto yaa u sheeg hore ha uga socoto waxay leedahay nolol ay hore ugu socoto aad ayaan u jeclaa waxaan rabaa keliya inay faraxdo muxuu dhahna liisa wuxuu ku dhahayay hore u soco gadaal ha u soo jeesan anigana waan baxaya ayuu yidhi mana soo laabanayay ninkan isku daysana ma dhibaayo mar kaleeto laakiin ani eryada iskuma dhihin laakiin waa casriyey maho wax fudud ma ahan runtii sidaanoo kale markaan ku arka ma jecli waa kuu sheegay dumarka waa qalbi jilcayihiinaa ku dhahay laakiin waxaa u malaysaa inaa faraantiga dartiis u dhahayo waxaas waa ka xaxaabe waxaa samays fiiraaday
waa kaa raalgelin lahaa oo soo laabtay doonaa inaan sidaan oo kale ku arko waxaan u baahnaa inaan baxo isku day saaxiib waa mahadsan tahay waa ii dhacan lahayd waagi adduunka joogay inaan adiga kula kulmo sidoo kale mahadsanid wuu baxay finally it's over waa xoroobe walaah ii geli afka waa xoroobe beesan isku babiyaha badarna beerkaa saaraha walaah miskiin abba yaa waxaa wejiga maxaa ugu dhacay bismillah miskiin wejigaa ka haleysan foolxumaa waxaa madax leemaya see jikinka u war cunaa miskiinkan waa baahan yahayaa waxaa madaxa qoorta muu ku cistaa weynin badanaa laakiin weji gaarigacan u egsay magaalada loogu maraa weyta kaale bal kaale haa mudane fiiri kaale soo dhowo ninkaan muujeedaa wejiga yaabiska leh wuxuu cun ugeyn oo baahiya haysaa u malaynaa wallaahi jikin iyo bariis isugu daray ugeey waa baahan yahay ana ii kala kacsantaa maalmaane mudane qof maba joogto meeshe deadman qof ma arkooyo aniga yaa see camal he haddana ree aakhiraad baa weli daba taagan aniga it's over